سمعت بان هيستي دول بيرت كو قني سن بان هيستا سومالي لان بان هيستا رير سناكي تد اي فلا بان وباهاني بيرها تد بيرها اي فلا بان دونية قار وحن دونية انتجريشن كمركي سمين وين ان عيالك كا قاتبا سيد دلك هير قلبات كابا وان دقن علم الصومالي اف صومالي دقن كصومالي امبرو ugu yaraan 2 milyan ilaa 3 milyan baan u baahanahay inagu dan reer sanagnahay ma la fahmaya ugu yaraan 3 milyan af 2 milyan ayaan u baahanahay dan reer sanagnahay waanaanu hayna waanu qaadan karnaa gobolka sanag germany uu ka weeyay ingiriiska uu ka yeeyay inta qaxoontiga ku noolna waa la arkaa waa la arkay adduunka maanta market baa lagu tartamaya marketka maxaa number 1 u ah waa population adaysato waa sababta china looga maarmilay maanta ee adduunka dhan china u daba cararay waaya dad buu haystaa hal bilyan iyo bar buu haystaa مريكم باكا مارمي كريلا او باهان سد حلين مليون وين ugu yartahay hada hadalkay soo maqlays integration wala sameynaya wala sameynaya Soomaali ma had ku diisa ma ka dorama doon sunna ikadi ikadi andamaysteena rikadi ek kama soo dhexgale ina ariga soo dhexgale fadlan is ixtiraano nin weyn maadaama aad tahay ma waad ma taadna soo waad laftiga ixtiraan sameynaya ina adar mood gala andamayste ek an is ixtiraano waxa weeyeen anagu waxaan ugu baahanay dhow siyaabad baan ugu baahanay integration dadna waan u baahan waxaan ugu baahanahay kow beerahi cilmiga beeruhu uu naga maqanyo aad uma hayno dhulkii laakiin waanu haynaa cimiladii qaboobeydna waan haynaa reer sanaag hadaanay waxaanu haynaa dhul quudin kara soomaali leen maca soomaali oo dhan quudin kara maana hadaan reer sanaag rumaankii baan beernaa kaabishkii baan beernaa xabuubtii baan beernaa laakiin maxaan u baahanay dad aqoonyahan oo laga keenay buuraha laga keenay herargee laga keenay waan u baahanahay oo oroma oo walaalaheena oo muslima ayaanu u baahanahay beeraha noo fala oo meer shaqaale jaban ah ayaanu u baahanahay waxaan u baahanahay heshiiskan wana la khiyaamay imika ceel sheekh la geeyay malaayiin dollar bay qaadanaysaa ceel sheekh andamaystan iyo muud gala malaayiin dollar bay qaadanaysaa imika soo baxday wana la khiyaamay waxay ahayd in loo sheego in lagu dhaho lacag baa la bixinaya meesha mayd baan anigu ka imiyo mayd baan la doonayay horumarka iyo developmentiga iyo horumarinta chaanis dambe hadduu soo baxo hana loo sheego mayd iyo xiis baan u geeninaya laasqoray ma garat dadka waan u baahanahay imika soomaaliya marka gelisaan shirkadaha waxyeesiinta marka eegtaan eeg waxba la baadhaa adduunka meelaha labada meelood ee marka wax la xayeesiinayo soomaaliya leeyahay market baa ka jira waxba suuq baa ka jira waa meesha loo yaqaano hargeysa iyo hareeraheeda iyo muqdisho iyo hareeraheeda halkaasay kataafa sukaaniya ka jirtaa ama cidhiidhi isgarbinta dadku ku badantay malaayiinka qof ku nool yihiin waa hargeysa dhowr milyan ku nooshay agagaarkeeda ilaa gabile ilaa agagaarka iyo meesha loo yaqaano muqdisho ilaa agagaarkeeda annagu reer sanaag haddanay gobolka Soomaaliland ugu ballaaran baannahay 300 kun kuma noola dadkaasaan u baahanay inaan loo keeno integration inay sameeyaan baan u baahanay qabyaaladan kaga baxayna xisbiya soo baxay ha dhow toole haddii doonaan macmiidigta fog noqdo oo dhahay dadka integration ka sameeyeen waayay ilmaha laga qaato andamayst wardi anugu tanaan faaninayaan wataan tanaan ku qanacsanayde adu takaraad ku qanacsanayde tanaan ku qanacsanay ii kaadi oromada way jabantay inaad lacag badan iga qaadamaysa beerta bilaash wax yar bay igu falaysaa bisha dhan wax laga yaaba laata dooran igu fashee waana dadkayga walaalayga islaam andamayst kama dhex gelin fadlan andamayst inaadar fikirkaaga waad naga gaday mu'aamarada anaguna taayadii baanu gadaynaa isdhexgalka hayda faa'iidada lahayd marka teena faa'iidada badan shacabka Soomaaliland iyaga furi doona oo dhihi doona taasaa noo faa'iido badan bal hadda hadalkayga u fiirso waxaan u baahanahay dadkaas aan u baahanahay qabyaaladii baanu kaga guureynaa axsaab siyaasiya oo fikre kala gedisan oo midigta fogiya bidixda dhexeeya midigta dhexeeya baa soo baxaya qabiilka baa laga guuraya waxaa shaarubaha iska dhuuqaya dhulbahantihii iyo isaaqiya samaroontii waa shaarubaha iska dhuuqaya dadka markaanu keensano emig maraykanku dhamaystay muud gal imika maraykanku wuxuu saldhigay kuleeyay jabaan buu kuleeyay kumanaan ciidaan baa ka jooga jermani buu ku nool yahay qoysaskoodii baa jooga maxaa loo qabsan waayay dalalka ciidamada ceel sheekh la keenaya ganacsi bay wadaan 200 kun askari ama 100 kun askari marka meesha la keeno dadka reer ceel sheekh bay shaha ka gadanayaan alaabtay ka gadanayaan wadooyin baa la dhisaya wado ceel sheekh ka timaada baa la dhisayaayo laamiyo ciidamadu ay u baahan yihiin halka beed badda fadhiisanayaayo ceel sheekh iyo gibi horumar baanu ka sheekeynayaa waxaan doonaa ka sheekeynaya muudgal shacabkaygan horumarka uga sheekeynaya adigu muudgal de adigu taadi gad ahayd nadariyadii conspiracyga gad tayada anigu wadaa inaadar liftoona uu ninka marmarsiin kara ka dhexgalaysa miyaad jirtid walaalada bal car had aan dhamayn mar hore aan dhamayn laa ninka marmar ruugi ka soo dhexgalaya wuu marmarsiin ka dhiganayaa
annagoo ku qancinayna ka soo dhex gelimayno ku qabsan mayno ku cunsharan mayno culaysiga wixii su'aalo walaal u qoro markay kuu gaadho na weydii waan kaaga baxay waxaan ku dhahay su'aal miyad qabtaa dhowtoole waan ku weydiinaya markan dhameeyo ma garad kadib baan kaaga jawaabayaan soomaali 600 qof baa ku dhigisan waxay fahmayaan ku qancaan uga sheekey waan in ka sheekeyna soomaali waan ku hadlayaa wade wax kale oo ku hadli maayo af soomaali waad ku hadlaysaa aan dhamaystirin ee meesha dooda ka dhigi ee hayla chaafa jirqin ee hayla chaafa jirqin aan dhamaystirin hayla chaafa jirqin kulama chaafa jirqin aan dhamaystirin waxa weeyeen shacab waligeed dood cayn kan oo kale waligeed ma qaban deynaa versi maxamed oo qolka walaaya saaxib ogaan baad igu sii deysay ninkaasi ha galamuud ama tuur deynaa ray baador go wabarta dhigaysay baador go inaar waan ku ixtiraamnay 17 daqiiqo ku siinay handana waan ku ixtiraamnay balaar soo gabagabey uun dedii kaaba inaad armu soo gabagabeynayna way bar hadda aruu waxa uu galay waxa uu waxa weeyaan hibaad ku xiran tahay ninkaasi laba nooy seeriyeen yaa tiina dadka ma sameeyaa ma ii kaad may mood baan galiya maxamed waa ku ixtiraam ku respect garanaya mood baan barta ka galaya time noo qabo qof walba dhakada uga saar timekiisa qof walba time ka ku ekado saama ku qanacsan tahay maxamed moodna waan galiyeen aad meera dhamayso dhamayso soo ku fiwn tani soo muuqanina nin walba taa dhamaystay waxaad leedahay intaas soo hadlay intu hadlaan hadlaya wuxuu yiri baan oranaya waa isku muuqataanun de walaal waxaan ugu nood garaystay warqad baan ku qortay inaan ka jawaabana xaq baan u leeyahay inaan dhameeyay miyaan ahayn eg wixii waan qortay way soo ku fiwnaad way inaan ka jawaab xaq baan u leeyahay anigu fikradda baan soo confuse baa laga qaadaya wax inta macnaheedu wallahi waan confuse baan noqday wallahi maya inaad er ninkanba confuse kumaydu noqonaynina wuxuu dunisba ka sheekeynayay aniga tag wallahi billahi bardarku waan ku noqday labadiina wallahi labadiina waan ku noqday beesh sheegmayni waa si fiican hadal iyo dhammaan anigu iminka soo maaha hal maaha saddexdan soo dhigay aniga laftirka xataa maxamed way xejiseen haddana iminka anigu waan ogolahay waqti time inoo qabo dhowtoole qof walba timekiisa u qabo saddexdan soo dhigno sida saddexda labay taraysta maraysa afar ba soo dhigay laba daqiiqo soo dhamaynay wani waxa weeyaan hadal iyo dhamaan anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa shacabkayga reer Soomaaliland oo eminka ceel sheekh meesha la yiraahdo fursad dahabi ah bay heshay wallahi billahi tallahi maalintii aan heshiiska difaaciye hadaan ogaan lahaa qiimaha inta la yeeyay malaayiin ka dollar eeg waxa la yiraahdo waxa loo jiray dadka deegaanka lacag 2 milyan oo dollar baa loo jiray baa la yiraahdo meesha bayska laga dhisay wallahi hadaan ogaan lahaa waxa dhihi lahaa meedha la keeno waan u ololayn la waliba waxaan dhihi lahaa Soomaaliland la wadaleeyay miyeen jirin wax walba ma muuse biixiye reerkiisa qaadanaya laakiin waa la khiyaamay niloguma sheegan sidan dadkii waxaa laga dhaadhiciyay Itoobiyaan ba soo gelaya meesha dhaqaale iyo isdhexgal iyo wadooyin in la dhisayo malaayiin dollar dadka deegaanka in la siinayo looma sheegin Itoobiyaan ba soo gelaya markaa waa la ina khaldeen dhamaystay waa la ina khaldeen marka hadal iyo dhamaan anagu nadariyada aanu wadna aanu gadeyna waxa weeyaan shacabka Soomaaliland oo in qabyaalada aynu ka baxno inaan adduunka ganacsi la sameyno in isdhexgal la sameeyo in dadka xataa aynu qaadanayno Soomaali eeg maymuud gal inaan muud gal ilaa mushidna haysta Lipton TikTok uu ku cusub yahay leen ma kala aamusaan mushid bana haysta bal dhamee way iyo warnigaasna muud buu galay een wani hada nanan Lipton aan horta TikTok ku soo dhawayna waad ku cusub tahay ku soo dhawayna adeer laakiin een sanad wax wado inaad xukumaagaaga dadku wax tiraysaan laakiin aan waad baa ku ixtiraamayaa een adigoo fikirkaaga aaminsan adigoo nin Soomaaliland adeer aaminsan Soomaali weyn iyo mabdaa uu ololeynaya waad ku ixtiraamayaa intii ku raadana jiido intii adigana hadii lagu soo celin karo soo noqo een wani il badar kalbad buu gudaha wajiyo een horta kalbadaas waa xaqiiqo hore oo dal waxa la jeclaa dikad aan ciidamadaas iyo dibbayskaas uu noqdo meesha loo yahay sanad baaxalada seelix baashu ka soo wareegtay ceer sheekh iyo waxa laga dhigayaa iyo bulxaare taas lafteeduna ah waa sabiqay sidii bayna barka noqotay hede ala kulli xal marka la ku hadlay waa si wanaagsan yaa u baxay imi ka hadalka marka ana u baxayna aniga ma gaabo iyo dadka tan soo dhawayn yahay